mudanayaasha golaha wakiilada kaga jira xisbiyada mucaaradka iyo urur siyaasadeedka ka ah ayaa maanta magaalada Hargeysa shir ay ku yeesheen waxay kaga dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ay sameysteen hadaba isbahaysigaasi maxaa uu ka dhigan yahay waxay studiyaha ay gula sugan maxamed umar abdi ciro oo kamid ah tifaftirayaasha telefishanka isab maxamed isbahaysiga ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka iyo urur siyaasadeedka ka ah oo gaar ahaan xildhibaanadooda oo ka badnaa 10 xildhibaan maxaa waqtigan keenay bismillaahir rahmaanir rahiim maasada bosh runtii kulankani ama isbahaysigan ay maanta sameysteen xildhibaanada golaha wakiilada ka soo kala jeeda xisbiga wadani ucid iyo urur siyaasadka oo xitaa ay ku jiraan waliba xildhibaano ka tirsan xisbiga kulmiye isbahaysigu wuxuu noqon doonaa ilaa 80 xildhibaan maanta ayay shir ku yeeshay Hargeysa waxaa ka qayb galay musharaxa xisbiga wadani iyo xubno sarsaro ka tirsan xisbiga wadani waxaa kaloo goobjoog ahaa gudoomiyaha ursadka maxamed xaashi cabdi iyo saraakiil ka tirsan xisbiga ucud ujeedada ay u sameeyeen waxay ku sheegeen warbixintii soo saareen oo dhowr qodob ka koobnaa kaasoo ahaa nuxurkiisu ahaa in ay xukuumadda ay kula xisaabtamaan ama ku dabagalaan waajibaadkeeda ay u hayso dalka sidoo kale waxay sheegeen in ujeedada awsaaseen uu ka mid yahay sidii ay mudqanaa si dhaba wakiilugu noqon lahaayeen bulshada reer Soomaaliya matalan iyagoo si waafaqsan dastuurka uu ilaalinaya xukuumadda waajibaadkeeda iyo xilgudashadeeda sidoo kale waxay sheegeen in waxyaabaha loo aasay ka mid tahay in dalkan mudqanaa laga hirgeliyo doorashooyinka iyo xagga nabadgelyada ammaanka gaar ahaan sidii xisbiga taagan gobolka Sool loogu dhameyn lahaa xal nabadeed waxaa kale oo ay ka hadleen oo xukuumadda ka codsadeen in heshiiskii ay la gashay Itoobiya ay si degdeg ah golaha wakiilada u horkeento marka loo eego nuxurka warbixintii soo saareen waxa weeyaan waa waajibaadkii golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa in la sii xoojiyo iyagoo si gaar ah isku bahaysanaya oo runtii qodobada dastuuriga ee golaha wakiilada awoodaha u siinaya dheeraadka inay fuliyaan oo matqana awl golaha wakiiladu waxa aad loogu dhalili jiray golaha cusub inay ka gaabiyeen waajibaadka dastuuriga ahaa in xukuumadda la xisaabtamaan inay dadka reer Soomaaliya matalaan in waxyaabaha matqana baahiyaha ee matqana ama khaladaadka xukuumaddu geliso ay ku dabagalaan marka waxay muujinaysaa waa isbahaysi cusub oo runtii matqana culays siyaasadeed kusoo korin doona Soomaaliland iyadoo aan ognahay dalka Soomaaliya sanadkan 2024 uu galay marxalada cusub haday tahay arrintaa Itoobiya haday tahay doorashooyinka loo diyaar garoobayo xiisadan ka taagan gobolka Sool kale marka sanadkan 2024 oo arrimo kala duwan dalka taagan yihiin isbahaysigan wuxuu kusoo korin doonaa culays siyaasado dheeraada sidoo kale waxaa awood dheeraada ku heli doona xisbiga wadani oo kamid xisbiyada ugu awoodda badan mucaaradka iyo urursiyaasadka ah oo isna kamid a ururada siyaasadda ka ugu awoodda badan marka kuliba dano mataqanaa ururka ka ah iyo wadani ay isku garteen ama isla eegeen ay isku bahaysan doonaan culayska ugu weynna waxa weyaan waa in la saaro xukuumadda wixii mataqanaa wanaagsan ee dalka usoo kordha ama wanaagee wadana lagu taageero wixii khaladaad ee dastuurka soo horjeedana lagu xisaabtamo marka ujeedadu waxa weyaan waa isbahaysiga labada u gaarka wadani iyo ka culays siyaasado badana dalka usoo kordhin doona arrinta xeerarka doorashooyinka ee golaha guurtida hor yaalla wararka soo baxaya qaarkood waxay sheegayaan in haddii golaha guurtidu wax isbedel ay ku sameeyaan qodobada qaarkood oo taabanaya ururada iyo xisbiyadaba in ay u diyaar garoobayaan arrintaasi ma lay soo dhan karaa qudheeda oo waxyaabaha isbahaysigaani keenay waxaan u maleynayaa waa ta weynba imika golaha guurtidu wuxuu hayaa xeerkii ama labadii xeer ee mataqanaa wax ka bedelka ugu sameeyey oo ah xeerkii guud ee doorashooyinka iyo xeerkii ururada siyaasadda ee xeer fudin labada xeer waxaa lagu talagalay in lagu qabto doorashada saarka ah ee mar lagu talagalay mudo dhacdo ee ururada siyaasadda iyo tiim madaxtooyada oo loo mideeyay inay qabsoonto 13 November sanadka 2024 golaha guurtidu muddo ayuu haystay waxaa la sheegay inkastoo war rasmi ah uu leeyahay haddii laakiin golaha guurtidu wax ka beddel guud ku sameeyeen inkastoo ay sheegeen in principle-ka mabdiidu guud ee xeer ku xambaarsanaa ee ahaa in labada doorasho mar labada qabto aanay bedelin hase yeeshee qodobo kale ayay wax ka bedeleen waxa la sheegayaa in waxyaabaha wax ka bedelaya uu ka mid yahay qodobka sheegaya qaabka ururada ay u soo baxayaan saddex xisbi qaran marka doorashada ururada la qabto oo tusaale ahaan xeerka waxa hore ugu yaalay golaha wakiilada ku ansixiyeen in xisbiga ugu yaraan 4 gobol oo dalka ka hela 200,000 uu soo baxayo hase yeeshee golaha guurtidu waxaa la sheegay inay ka dhigeen hal dheeri oo saddex xisbi ee ugu codka bata
marka doorashada ururada la qabto ay noqdaan xisbiya qaran in arintaasi ururada qaar koodna waxay u tahay faa'iido qaar koodna waxay ku tahay mataana khatar in salaahan urka ka ah oo kale wuxuu aad ugu oolaynayaa in lagu galo tirada boqolleyda oo lagu saleeyo in gobol walba uu ururka soo baxayo 200 ka helo marka taas oo kale wax laga yaabaa in marka guurta hadii ay arintaas jirto marka golaha kale loo soo gudbiyo golaha kale xaq baa leeyahay in wax ka bedelka golaha guurta ay siyaasad ku qaataan ama intay wax ka bedelaan haddana dib golaha guurta ugu celiyaan marka wadan ka wuxuu doonayaa hadii qodobkaasi isbedelka soo jiro in xisbiga wadan iyo imtixaan xildhibaanadiisu ay kala shaqeeyaan sidii mar labaad guurta lagu celin lahaa ama uu yaraan aqlabiyad aan mar labaad guurta soo celin karin matkan ay looga ansixin lahaa kadibna saax looga ansixin lahaa marka arrimaha doorashooyinka iyo wixii guurta kasoo badashay xeerkaasi waa waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isku baahisteen in wadani iyo ka xildhibaanadiisu inkastoo ay ku jiraan xildhibaano kale oo matkan u cida ay ku jiraan xildhibaano kale oo kulmiya laakiin mabda ahaan xildhibaanadu waa qaar isku wada aragti dhow marka arrimaha doorashooyinka kale waa waxyaabaha ugu waaweyn ee loo sameeyey waxa kaloo ka mid ahaa in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo maadaama heshiis bulsho oo mataqaanaa dalka oo la isla wada qaatay oo mataqaanaa xukuumad soo dhaweysay madaxweyne saaxay mataqaanaa xisbiyo soo dhaweyn soo dhaweeyeen lagu saleeyey wax ka bedelkan xeerarka doorashooyinka in si heshiiskaas u hirgalo in xeerarkaas sida ahaayeen loo ansixiyo in doorashadana xilligii lagu talagalay u qabsanto waa waxyaabo waaweyn ee mataqaanaa loo aasaasay waa hagaag xagga heshiiska xukuumaddu ay la gashay dalka Itoobiya maxaa la filan karaa in isbahaysigani oo ku wajahi karo laba qodob baan laga fili karaa ka qodob koobaad siday maanta sheegeen xildhibaanada ama lagu sheegay warbixinta ka soo baxay shirkooda waxay ku sheegeen kow marka hore in qadiida Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya ay difaacayaan waxay cambaareeyeen ama ay ka hadleen faragelinta ay Soomaaliya ku hayso Soomaaliland iyo siyaasiga u soo horjeedo waxayna sheegeen in qaraar golaha wakiilada lagu soo saari doono jawaabta la siinayo Soomaaliya oo runtii ay sheegeen in mataqaanaa arrimaha Soomaaliland ay ka soo horjeedo islamaga faragelin ku hayso taasi waa ka oo difaaca Soomaaliland ee xagga madaxbannaanida Soomaaliland ee mataqaanaa waxyaabaha ka imana Soomaaliya inay ka difaacaan waxayna sheegeen in qaraar golay lagu saari doono qodob kale wax weeyaan heshiiskan ay kala saxdeen Soomaaliya iyo Itoobiya in la keeno golaha wakiilada qaraarkooda waxay ku sheegeen in si waafaqsan qodobka 3-aad ee dastuurka heshiiskaasi madaxweynuhu si degdeg ah u keeno golaha wakiilada waxaan ognahay in madaxweynuhu markii uu kasoo noqday dalka Itoobiya kasoo noqday soo gaaray Hargeysa khudbadii jeeday wuxuu ku sheegay in heshiiskan uu geyn doono baarlamaanka weli wuxuu si gaar ah u sheegay in labada gole fadhi ay wada leeyihiin guurta iyo golaha wakiiladu la geyn doono isbahaysigan maanta ay sameysteen wadan iyo kaahan iyo xildhibaanada maanta soo saarnay waxay ku sheegeen in golaha wakiilada uu xaq u leeyahay in la keeno marka waa khilaaf mataqaanaa qaabka heshiiskaas loo marayo xukuumaddu waxay doonaysaa garaan madaxweynuhu in guurtii wakiiladooda fadhiya heshiiska loo geeyo ay naaqashaan ansixiyaan golaha wakiiladuna ma isbahaysigan cusub ee golaha wakiiladu wuxuu sheegayaa in golaha wakiiladu xaq u leeyihiin musharaxa xisbiga wadaniga oosna hadlay markii shirku soo dhammaaday wuxuu sheegay in heshiisada noocana ay xaq u leeyihiin golaha wakiiladu marka waa isbahaysi ujeedadu tahay in xukuumadda cadaalad lagu saaro in isfahamka golaha wakiiladu xaq u leeyihiin xukuumadda soo gudbisa marka labada gole khilaaf uu ka dhex abuuri karaa miya wuxuu khilaaf ka dhex abuuri karaa labada gole iyo xukuumaddaba marka dastuurka waa loo ogeyaa waxaan hore u ognahay heshiiskii DP World ee xukuumaddu ay la gashay shirkadda DP World waxaa ansixiyay golaha wakiilada wuxuu ahaa oo la isla qaatay inuu ahaa heshiis maaliyadeed ama heshiisyada ay golaha wakiiladu xaq u leeyihiin sidoo kale waxaan ogeyn heshiiskii saldhigga berbera imaaraadka lagu siinayay waxaa ansixiyay fadhi ay yeesheen golaha guurta ee golaha wakiiladu guddoomiyaha golaha guurta ayaa mataqaana shirka guddoomiye marka haddii saas oo kale heshiiskan imika saldhigga Itoobiya waxaa la siinayaa saldhig baa laga siinayaa badii haddii heshiiskaasi uu hirgalo oo ay suurtagal tahay in mataqaanaa Itoobiya soo degto waxaa xaq u yeelanaya in golihii guurtida iyo golaha wakiiladu intay wada fadhiistaan ay ogolaadaan sidoo kale qodobada khuseeya isticmaalka dekedaha ama wixii deked soo gelaya iyo maaliyada dhaqaale haddii tahay in in Itoobiya heshiis cusub ka gashay dekedii berbero kale ama deked kale iyagana waxa xaq u yeelan golaha wakiilada marka waa laba heshiis oo isbarbar socda oo isku lamaan oo isku sadkan midna golaha wakiilada xaq u yeelanaya midna haddii ka saldhigana waxa xaq u yeelanaya inaan golaha guurtida iyo golaha wakiiladu jira si lamada sidii ay u ansixiyeen heshiiskii saldhigga military imaaraadka laga siinayay berbera aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa
محمد عمر عبدي عروه أو كاميرا تفترياشة تلفزيون كسابو حنا وفلان قيني يي إسبهاي سيجي حسب هذا معارض كيور سياسة ككاح اللي بين ندود وقشرة قلها وكيل لدو مانتاي كقدر واقين مجال دنيا هرجيسة ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوالا هين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنا ايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوقو شقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121